بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد وقهرين وحن شعبان رير سومالان كله يهي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صلاتها كديب وحن مر لبعض وقهن بليننا ما أنت من أصول داس يقول استاك سومالان وما أنت كوب بيقنيد ورمتي تدال بدن إيو محاقنا حسونا سنو قدعي إنكو وقتي نقول inaynu muujino qarinimadeenna iyo xoriyadeenna iyo madaxbanaanida dalka Soomaaliland ee runtii caddaynaysa ka go'naanta shacbiga reer Soomaaliland si ay maanta isugu soo baxeen iyo sida ay u dadaaleen inay maaragtay muujiyaan wadaniyadooda iyo goonistaagooda. Waan ku hambalyeynayaa haddaan dib ugu sugno su-aashaas sharciga aad weydiisay. Waxaa ka warqabtaan ilaa shalay inaanu iclaamka gelinay ama maxaan ku dhahday hadalka wargeysyada iyo TV-yada iyo idaacadaha inaanu gelinay codsi aan ku codsanayno shacbiga reer Soomaaliland ee muslimka ah in ay inoo ilaaliyaan bisha Ramadaan oo la filayay caawina bilato. Hase ahaatee ilaa iyo hadda warga soo gaadhay oo rasmi ah oo inaga soo gaadhay gobollada dalka inay arkeen bishii Ramadaan ma jirto. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ula soconnay oo si dhow ula soconnay gobolada Geeska Afrika iyo Khaliijka Carabta oo aan jaar ka nahay, iyaguna ilaa imika waxay iclaamiyeen inaan bishii arag oo aan la arkaraynin. Sidaa darteed dhulkeenu meel badan roobna ka da-da-ayay ee daruur iyo caaga jiray aada baan ugu dadaalay. Waxaan maaragtay ka codsanay dadweynaha inay aad u ilaaliyaan meel kastoona joogana laga arki waayo. Sidaa darteed waxa aynu qaadanaynaa qowlkii rasuulka suuban sallallahu calayhi wasalam ee uu yiri nebigu sallallahu calayhi wasalam suumuu liruyatihi wa afturuu liruyatihi fain ghumma calaykum faakmiluu cidda shacbaana 30 yowman. Xayskaas oo runtii xays aada iyo aad runtii muctamad u ah maqleega madhabta aynu haysano ee shaaficiyada iyo guud ahaanba maxaa ku madaxa muslimiinta ee ahlu sunna waljamaaca si ay ictiqaadsan yihiin in bisha aragtina lagu afur lagu soomo oo rabadaan marka la arko la soomo, aragtina lagu afuro oo shawaal marka la arko bisha soo furna la afuro oo la ciido. Haddii la waayo nabigu yihi oo daruurika iska idinkaga gudbamaan ama caad ama wax la jira fa akmilu ciddat shacbaana 30 bisha shacbaana 30 dhammaystira. Sidaa darteed maanta 9 bay u ahayd caawana waa inoo sodon sodon kamid buuxina shacbaan. Habeen dambe oo khamiis ah ayay inoo bilaabaysa bishii ramadaan inoo bilaabaysa. Ilaahay waxaan khabaryay ilaahay nabadgalnimo gaarsiiyo, ilaahay subxaana watacaala caafimaad nuu gaarsiiyo, ilaahay waxaan u disanaynaa subxaana watacaala in ilaahay dhibaatada ee muslimiinta haysata meel kasta ka haysata in ilaahay ka dulqaado. Fadliga ilaahay subxaana watacaala iyo weynaantiisa iyo maxaan ku dhahay qiimihiisa aan ku baryayna alle subxaana watacaala inuu na gaarsiiyo bisha Ramadaan khayrkeeda iyo wanaageeda, inaga dhowro shaydaanka iyo shirkiisa iyo dhibtiisa ilaahay naga dhowro. Ilaahayna subxana watacaala bashbashe iyo barwaaqo in dhaxalsiiyo. Ayaan weydiisanaynaa qofka bisha Ramadaan soo gaadhay walaalayaal, waxaa noqonaysaa bishii qiimaha badnayd oo runtii qofka soo gaadha uu nin ayaan badan yahay. Waxaan dhammaan isu dardaarmaynaa alla ka cabsiga iyo in ilaahay subxana watacaala ku xidhnaano, inaynu soonkana ilaashanno, inaynu maxaan ku dhahay caruurteena iyo dadkeena waayeelka iyo wixii wax soomi karayaba inuu lagula dagaalo soonka ayaan insha allahu tacaala idinku dardaarmayna. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa ilaahay subxaana watacaala inuu naga dhigo ummad soo jecel oo muslimiina oo xaqa ku walaalowda, samahana isla jecel, nabadgelyadana jecel. Waxaan ugu dambeyntii halkan baaq ugu dirayaa bulshadeena yacni runtii gacan ka hadal ku dhex maray ee isku haysa gobolka Sanaag, gaar ahaan Ciidan Fuweyn iyo nawaaxigiisa oo maanta si fiican ciidamadu uga howlgaleen, oo iyagana runtii aan uga mahadnaqayno howlgalka fiican ay galeen ee ahayd inay xoog ku kala joojiyaan wixii qorsiisa ay qabtaan, wixii gacan ku dhigla ah ee la ogyahayna ay dabagalaan. Inagu taa ugu hambalyeynayna dadweynaha soo dhaweynayna uga mahadnaqayna. Waxaan leenahay walaalayaal, xabadana mar dambe haysu tagina dhiigga islaamku waa xaaraan, ma banaana, waa xurmaysan yahay. Ilaahay subxaana watacaala inuu ogola inaynu dhiiggeena daadino oo aynu isdilno oo aynu ku dhacno
محان قرآن أي جريمة داس أم بدن بياس هنستا أي إلهي سبحانه وتعالى وقول وقول أبو هاي إن جهنم كواريو قفك عنك ديقلاها أي أغان يولكع أي قف مؤمن أدلة يولكع أدلة ترى حلنا هنا الليال كوان توبة إلهنا النقضة باقا إيو محان قرآن أي وانا يرقاتا بشار رمضان حرمدين دورة إذا كنا إيش حرمية أو إيش دورة إلهي نحو ودسان إلهي سبحانه وتعالى وحينا قد انتهينا إن إلهي سمري إيمان نغسيه إنت إن دعوة عنتهينا إن إلهي عاف ما تسريع عنه أسيه إلهي إنت خير ما هو نائم بالباديه والتنمو يمحبه يكالقعى إلهي سكون قليه وإلهي سبحانه وتعالى وقلبي قيل أسوله وجزاكم الله خيرا صلى الله وسلم على محمد والسلام عليكم.